السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وسلامي فضل الله تعطي مركوين سوى بغتي سبسكرايب سار سوكرا الله ينصار إن شاء الله من الله كريم نوح الدنيا نمقرنا سحوق جاريت كسيو واحد شلام قرنا سحوق لكينا أصحاب سوب أو كسوب بيرتي هل كان إن شاء الله واحد مرة وسيو دلهين عشرة بدن ومقرنا سحوق برفكت ماني يكوا باير يمقرنا سحوق ومقرنا سحوق نوعية كله وشقي سنيو وسيتيس كا يمقرنا سحوق كابو إن شاء الله وان صورك دونا لكن واحد شلام أصحاب سوب كسوب بيرتي نركا برنامجين فهمين ونو بلونين إن شاء الله يردوني كتب جينو مركو بيرت برنامج كان وتوح عندونا إن شاء الله عشرة دين نلقى سكسي ودنا كان الكل يرانو سمينا بقرنا سا تبي شرح حيد الفيديو سك إن شاء الله كاس أيام واحد واحد نبقى عندنا إن شاء الله كان كان سكودين سبسكرايب وشرطه أوكي واحد بعنت مركو بيرت إن تراس والد هاي ستيد تراس والد سيد الله سمينا كان الكل كتره إن شاء الله ديسكريبشن لينك يسكو صوري بدونا فيديو سك أما بقرنا سا سيد العقد لو شفت تراس والد أنت بيرفكت مال لقصك حيا أما بقرنا سمينا هاجا كله لو كان تراس والد سنة وكتشرة وإن شاء الله سنة واحد كسر جدنا لينك ديسكريبشن كسر جدنا أوكي وبسيت فيرست وان سنة بوصل كشيء مركز أوصل كشيء أنا كم حلقة بيها هي إن نمبر جلسة حلقة بيها هي نمبر كم حلقة جلسة أنا كم سوا كم حلقة بيها هي بس ورا حلقة بيها هي سوا كلا بس ورا كم حلقة جلسة لو ده لا بس ورا كل واحد بيكون علنسه نمبر كنا وين كشتها كنا واحد ويا مركز لينك رعيد أيه هليسه كنا أتاج المربع لها أول مرة كبرتها كقرن ما حرفها برتها كقرن آيات قرنسا إن آيات جلنسا هذا هو Y N D H ما كان أنت سامي سوى حد لا sign up أنت ما سامي sign up مرة تراديد إن وحنا نيجي خلدان قرنسا أتاج المركز نيجي خلدان شو أدو كل بود بدلني سأدو أفهم وإذا U K 5 H Y D ما كان أنت سامي سيد register success bar ku dhahaya kadib aan gudahaas ugu soo galeysa gudii markaa ugu soo gasho aan halkan waxa magaranaysa waxa lagu sheegaya qaybihii magaranaysa yaani waxa lagu sheegaya share tiina linkaga share gaysid inaad qaybtan mine ka shaqaysid inaad aan invest listiga eegtid inaad trade sameysid halkan waxa ku sheeg sharaxaya in yar aan invest listigu waa qaybahan oo wixii magaranaysa aad aan soo recharge gareysa ama aad magaranaysa soo invest magaraysay ayaa halkan lagu sheegaya investment listiga halkan baa lagu sheegaya way mine-ka qaybta isla fahanay mine-ka imaanaysa mine-ka waxa ka arkaysa qaybihii deposit-ka aad lacag ka soo dhigisay qaybta lacag kala baxaysay ayaa ka arkaysa team-ku waa kan profile listiga ma wixii faa'iido barsad ka arkaysa qaybta transfer to base qornad waxa weeyaan cid linka ku sameysata xagga ay dhibac ku soo galayaan waxaad bedelin kartaa lacag aad ku maalgeliso kala bedelin kartaa xagga waxaad gelinaysaa lacagti yaga nabaasurki kadib confirm baad leedahay marka inta sameysid baasurku waa bedeli kartaa oo magaranaysa wax inta ma sameyn karaysa qaybtan trade ku qorantahay aday nimaadno waxa lagu yiri 115 kulul mining is working yaani wuu shaqeynayaa 115 wala isku halayn kara oo wuu shaqeynayaa asxaabta hore u joogtana way fahansan yihiin oo iyaga wax magaranaysa daaha kama saarna marka inta sameysid qaybtan home ku qorantahay aad imaanaysa waxa doonaysa inaad dabal cags soo dhigtid qaybtan aad imaanaysa ku qorantahay deposit wala lacag dhigashadii labadan option baa ku soo baxaya option kaasa dooranaysa ay ku qorantahay transfer to basic kadib waxaad leedahay koobi adres adreska ma lacagta ugu soo diraysa kadib markaa koobi adres tiraadid waxaad imaanaysaa tiras waalidkeen kuu sheegayay tiras waalidka markaa timaadid shaala waxaan doonayaa su'aalad ku siiyo tiras waalidka hadduu waa maranyay waxaan doonayaa su'aalaha shaala ku siiyo waxaad imaanaysaa tiras waalidka baa soo galaysa tron baa lacagta soo dhigaysa kan tron weeyaan lacagta saa lagu soo shubto waxba shaala linkiga description ku soo dhig doonaa kadib waxaad taabanaysaa qaybta qaybtan ku qoran tahay sindi sindi markaa taabatid halkan password ku leedahay linkiga soo koob garanay halkan 6 taaraga soo steeday 14 steeday u dhigma ay insha Allah gelin doona si aan su'aal kugu siiyo confirm baad dhahaysaa confirm marka tiraadid wax ku soo bax lacagti waa dirtaad 6 taaraga saasi ku baxday website ka soo noqonaysa yara kadib waxaad leedahay confirm and recharge completed marka inta sameysid recharge completed and success baa lagu dhahaya kadib halka wax ku jira 66 and 88 kadib refresh baa siin doonta refresh marka siisaas waxa noqotay 94 ay noqotay lacagta saasi kugu soo gashay marka inta sameysid waxa wax doonaysa lacagta la baxdid qaybta ay ku qoranta withdrawal ayaa taabanaysa withdrawal marka si waxa jira maalin daily day 24 saacba waxa lagu imka maadaama 0.3 wax yar aan dhigtay oo aan naf lahayn waxa la seenayaa maalintii 0.3 baa la seenayaa soo ma garan marka la baxdid adana maanta la bixi karmaysid laakiin xilliga la baxaysa wayay halkan waxa gal akan waa basic account ku qorantay promotion kadi cilinka ku sameysato halkan bay soo galeysa hadii kalena basic account kaga waxa lacag soo dhigatay halkan ay ku qorantay aad taabanaysa kadib waxa galinaysa 0.3 lagu siiyay marka inta galisid
halkan waxaad gelin doontaa adreska ee lacagta lagu dirayo oo ah trace wallet baad imaneysa, kadib tron baad taabaneysa. Marka taabatid halkan ku qorantay receive ayaa taabaneysa. Hadaa doontay xitaa lacag baas oo dhigan laakiin linkaaga share gare dibcayad ku helisa password ku leedahay, halkan waxaad gelinaysa password ka ku sameysaa password markaas waxaad leedahay confirm lagu soo qoray barta success ee lacagtiin saasay ku baxday 0.3. marka asxaabta saas ayaa website-kan lagu shaqaysanaya. Insha Allah bilay kariim kuwam garanaysa badan oo faa'iideen insha Allah waydi soo wada oo ku saabsan perfect money kuwa aan lacag la dhiganayn. Intaba insha Allah bilay kariim, assalaamu alaykum. Halkan waa taa lacagtiin soo qoray 0.3.